kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka saacadda telefishinka rais xaruntiisa dhexe magaalada muqdisho wufud horle ayaa ku soo qulqulaysa magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya oo dhowaan ay ka dhici doonto xafladda caleema sarka madaxweynaha cusub ee soomaaliya waxaa magaalada muqdisho gaar ahaan xarunta looga arimiyo dalka villa soomaaliya ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay caleema sarka madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ahna madaxweynihii tobanaad ee dalka xasan sheekh maxamuud xafladdan oo ay ka soo qayb galayaan wufud ka socda wadamada caalamka iyo madaxda gobollada ayaa ka dhici doonto sida loo qorshe ma dhici doonto sida la qorsheeyey sagaalka bishan oo maalinta beriya ku beegan wufuddan hor dhacay madaxda wadamada afrika iyo safiirada beesha caalamka ayaana soo gaaray maalmihii ugu dambeeyey magaalada muqdisho kuwaasoo ka soo qayb galaya caleema saarka madaxweynaha cusub ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ilaa hadda madaxda la filayo inay yimaadaan muqdisho waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka jamhuuriyadda jabuuti ismaaciil cumar geele ra-iisul wasaaraha dalka ethoobiya doctor abiy axmed madaxweynaha eritrea esa foreke iyo madaxweynaha kenya uhuru kenyatta weli way jiraan madax kale oo la filaya inay ka soo qayb galaan xafladda caleema saarka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud sidoo kale waxaa la filayaa in magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya ay soo gaaraan madaxda dowlad goboleedyada hirshabeelle koonfur galbeed galmudug iyo puntland shalay muqdisho waxaa yimid madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe magaalada muqdisho waxaa laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay munaasabadda caleema saarka madaxweynaha soomaaliya oo ka dhici doonta magaalada muqdisho ammaanka muqdisho ayaana aada loo adkeeyey iyadoo la filayo in sagaalka bisha oo maalinimada beri ah oo khamiisa ku beegan in si rasmi ah muqdisho u martigeliso xafladda caleema saarka madaxweynaha tobanaad ee dalka madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari ee qorqoor ayaa sheegay in heshiis rasmi ah laga gaaray dhismaha golaha deegaanka degmada cadaado ee gobolka galgaduud axmed cabdi kaari ee qorqoor madaxweynaha maamul goboleedka galmudug iyo wafdi hogaaminaya oo ku sugan degmada cadaado ayaa ka qayb galay shacabka iyo weliba maamulka degmada cadaado munaasabad si heersaraha loo soo agaabsimay kuwaasoo maamulka degmada cadaado ku soo dhoweynaya axmed cabdi kaari ee qorqoor oo maalmo kooban safar ku jooga magaalada cadaado munaasabaddan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid a labada gole ee baarlamaanka federaalka soomaaliya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee galmudug labada gole ee galmudug maamulka degmada cadaado odayaasha dhaqanka salaadiin shacabka degmada cadaado ee gobolka galgaduud axmed cabdi kaari ee qorqoor madaxweynaha galmudug oo ku sugan cadaado ayaa sheegay inay bilaabi doonaan dhowaan dhismaha golaha deegaanka magaalada oo ka mid a magaalooyinkii ugu horreeyey ee yeesho gole deegaan waxa ugu mahadceliyey guddoomiyaha magaalada cadaado oo uu sheegay inuu ka tanaasulay in mar kale u tartamo xilka guddoomiyaha magaalada hase yeeshee uu ka shaqayn doono dhismaha golaha deegaanka magaalada si ay ku dhici lahayd doorashada guddoonka golaha deegaanka degmada cadaado ee gobolka galgaduud madaxweynaha galmudug ayaa waxa uu sheegay in heshiis laga gaaray dhismaha golaha deegaanka magaalada cadaado kadib shirar badan oo ay la galeen wuxuuna faray wasaaradda arrimaha gudaha inay si degdeg u dhisto gola deegaan magaalada cadaado iyo dhammaan degmooyinka guud ee maamulka galmudug ay ka kooban tahay qarax sababay dhimashii dhaawac ayaa ciidamo ka tirsan kuwa kenya waxaa lagula eegtay deegaano kulaala gobolka laamu ee waqooyi bari dalka kenya faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya laba qarax oo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda kenya lagula eegtay deegaano u dhow magaalada laamu ee gobolka waqooyi bari dalka kenya kuwaasoo geystay khasaaro dhimashii dhaawac isugu jira qaraxyadan laba ayuu ahaa waxaana ciidamada booliiska kenya lagula eegtay inta u dhexeysa deegaanada ijaara iyo weliba waa salaglow oo hoostaga magaalada laamu waxaana la sheegay inuu mid ka mid a qaraxyadaasu uu qabsaday gaarihii saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee kenya al-shabaab oo looga bartay weerarada iyo qaraxyada ka dhaca guud ahaan dalka siiba kenya ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi waxaana war ka soo baxay kooxda al-shabaab ay sheegeen in mid ka mid a qaraxaasi ay ku dileen injineer u dhashay dalka shiinaha oo ilaalo ah iyo weliba ciidamo ilaalo ahaa injineerkaasi wararka la helaya waxay tilmaamayaan in kenya ay socdaalkuusu sii wateen islamarkaana ay dhowr jeer oo sidaan oo kale ah weerar lagu qaaday inta u dhexeysa deegaanada ijaara iyo weliba salaglow ee magaalada laamu ee waqooyi bari dalka kenya saraakiisha kenya ee gobolka waqooyi bari ee dalka kenya weli kama aysan hadlin qaraxyada jaranjeerka ee ka dhacay gobolkaasi waxayna kusoo beegmaysaa xilli toddobaad hore oo sidan oo kale ciidamo kenya qarax lagula eegtay duleedka magaalada garissa inta badan qaraxyada ka dhaca gudaha dalka kenya waxaa mas-uuliyaddeeda sheegtaa kooxda al-shabaab oo duulaan ku ah dowladda dalka kenya qaramada midoobey ayaa sheegtay in labadii sane ugu dambeysay ay gilaafatay nolol badan oo soomaaliya kadib abaartii ku dhufatay guud ahaan dalka soomaaliya qoraal uu soo saaray aadan cabdiluu oo ah xiriirka howlaha bini-aadanimo ee qaramada midoobey u qaabilsan soomaaliya ayaa sheegay in soomaaliya ay qarka u saaran tahay inay ka dilaacaan gaaji macluul baahsan oo galaafta nolosha boqolaal kun oo isaga oo sheegay in xaaladda abaarta soomaaliya ay kasii dareyso marba marka ka dambeysa
عبدان عبدلو يا شجين صوابها وين أبارتو يكسي درتي كم تهاي يدو أنا سومالي كوفي عن أما هيلين روبو كيل فيلي يمد أفر حلا وسحيك تتاسي وكنتي إن سومالي كد على أبارتي ودرنا يدو سومر تأفر تنسنا كدي حسيدو كلا ودع ولا عبدان وكم وجي قيمها عن تدا يقو عرك إسكو شلر تسيدو وشجي عبدلو هالكا يكو حرانتا هاي كالما دا بنا آدمي ولوفي دي دالكو أباوا دادكا يأبارو حلقان سمايين حريريا هولاها بنا آدمي دا يقرامي دا مدوبوقا بلسان سوماليا يا شاقي إن قيمان تي سمايين اي موجين يسو إلا سيديد بقول اي كنتن كن أوقف قريهو دو كباركعين سي اي نلوشو دي حالادا دا أرها سيدان أما اي هلان عنتو اي بيه عبي لهاي قرامي دا مدوبا يا شاقتي إن حوغاها اي هيان اي موجين يسو إلا سيديد ديگان او سوماليا كمي تهي إن أبارو سيدر نص سامين قوة سهل سجوجرا إنه كدي لا عم علول قبعة ساعي نبنا كودو حكوي لان كونفورت ذلك جارهان قبلا ذيك جرا حسلو ندرا ذي على ذا كله كان إن أتكاتو إن جرجر حل جان لجرسيو آدم عبد المو أي شيء جين حل جان ورباهن أسق ورباهن تلها لي إلا تضبط نبي حل مليون أوقف الصومالية إن أبارو سامين تدا سكلو كلا بر شعبك الصومالية هلك لما بقول يصدح يتبن كن أو كم إذا قرك أسرين حالات جاجو معلولة تاسو موجين يسين ترادا سي اللي احنا بقول كيبا يكرو كعدي تاني بشي أبريل أي سنة سنتك قرام اندي مدوبا يا شيكتين هاوين كعرورة دادك ويال كيه إنه يشين كوا أباروه سيدر نص هميين إلا هل دبع شن مليون عرورة أي داد دو كوز شن سنو أي نحل جان وجهة يا نفق درو البحين تقرام اندي مدوبا يا لو شيكي تاني برتمي سنتكي لباتن كوبي لباتن حول الجارة إلا سدح مليون ونافة إن كل إنتان أبارها دراني كجرا الصومالي وحنا تسوي سميسي أما يسامين كويلتي ما سامين حوجنا يكوي لنا إنسان ولا شدت كرهدين أي أمولي ببايها جار كعقبة يولي بدت كهوس لع يكوي ما ذي وحصوصار كهيلب كأي عنا يحولها قرمد مدوي وحي ولع حوجن كموجسة أبارتو كل فتى الصومالي يضع الشتى إنسان هدا يكسي سعته أي دمان أبارها سيجلافن دون النور ضد دنيرة سلمر كانوا كنول بريجة يبرتمها الصومالية beegsiga lugu haya Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa cirka isku shareeray iyadoo muwaadiniin Soomaaliyeed saacadihii ugu dambeeyay lagu laayay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Dabley hubaysan oo burcad Koonfur Afrikaana ayaa xalay weerar qasaare dhaliyay ku qaaday goob ganacsi oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo qiyaasha oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Dableydan oo markii hore gudaha u gashay tukaan ay ku sugnayeen laba muwaadiniin oo Soomaali ah ayaa rasaas xoogan oo toogashay ku beegsadeen muwaadiniinta halkaasi joogay oo u geeriyooday rasaastii lagu dhuftey qaybaha sare ee jirka ayaana lagu dhuftey sida ay sheegeen dad goob joogayaal. Allah u naxariistay muwaadiniinta la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabay jiray Yuusuf Johar iyo Waliba Yasiin Cumar oo kamid ahaa Soomaalida goobaha ganacsi ku leh Koonfur Afrika. Waxaana sidoo kale goobtii iyagu lagu dilay laba nin oo ka soo jeeda Malawi. Ciidamada ka tirsan booliska Koonfur Afrika iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo gurmada ayaa gaaray goobtii lagu dilay Soomaalida iyo dadkii la shaqeynayay. xana goobta ka baxsaday kooxdii weerarka geysatay oo la sheeginayay ahaayeen burcad Koonfur Afrikaana kuna nool magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Dilka loo geysanayo dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya xilli habeen hore sidaan oo kale deegaan hoosta ee Cape Town lagu dilay waadin Soomaaliyeed maalmo ka horna Cape Town lagu dilay ganacsato kale Soomaaliyeed mana jiro cid iska xilsaartay xilligan wax ka qabashada dilka loo geysanayo Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika. ugu dambeyna ciidamada dalka Ukraine iyo saraakiishoodii madaxdooda ayaa isku raacay inay joojinayaan duulaanka gardarrada Ruushku ka fulinayo magaalooyinka bari ee ku yaala dalka Ukraine. ciidamada Ukraine ayaa si guul leh uga soo horjeeday weerarka gardarrada Ruushka ka fulinayo magaalooyinka Ukraine ee ku yaala bariga dalkaasi. dagaalkan oo maalmo kooban qaatay ayaa ka soo ifbaxay kadib markii la sheegay in ciidamada Ruushka ay weerar jaranjeer ah ku qaadeen warshad lagu iibiyo shidaalka ku yaala waqooyi bari ee dalka Ukraine iyagoo sheegay in saraakiishooda in weerar badan oo gardaro ay Ruushka ku qaadeen magaalooyin waaweyn ee dalkaas ku yaala inay ka hortageen balse rajadoodu xalligan ay tahay in ay doonayaan in ay joojiyaan weerarada Ruushka uu ka fulinayo magaalooyin waaweyn ee ku yaala dalka Ukraine. difaaca geesinimada leh ee Donbas waa mid socota ayuu yiri madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky. waxaana arintaas ka sheegay hadal muuqaal oo talaadadii uu jeedinayo warbaahinta isagoo ka hadlayay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka Ukraine iyo weerarada Ruushka ka geysanaya magaalooyin waaweyn ee dalkaasi ku yaala. tan iyo markii la soo celiyay magaalooyinka Kiev iyo Kharkiv, Ruushku wuxuu diirada saaray gobolka loo yaqaan Donbas oo kamid ah gobollada Luhansk iyo Donetsk oo ku dhow xuduudda Ruushka uu la wadaago. Moscow waxay sheegtay inay ku howlan tahay howlgal military oo gaar ah, waxayna doonayaan xilligan inay sameeyaan hubka dhigis isla markaana ay doonayaan in ay joojiyaan
دولان كروش كوكو هيا دلكا يوكراين يوكراين يحلف ده يا رنتا كتير ما مين من مرسي أن سل يتونا راد وسل يراد تونا على هين دجال أي كل إنتين كمان قف يانا دوان كده عي مقالوين ووين دلكا سكوي لا عنا لا شيء إن لبني ملايين قفنا وقص إكو قصبتين كقحان مقالوين دلكا سكوي لا صوب لا شيء إن روش كو أديك سنة يهوب درن دوري دباتنا كوايا دتك شعبك هالكاس كنول روش كايا شيء إنه كسب بحاجة وضدي ودون إنه كرفوا جادو إلا بر إن أو إنت أو برت ما ميسنا يا دتك ريت كا إيه كو هولان أما كو جرا جوابها أي دقيمة كفلين يان أو كو يلا مقالوين بري كا بيجان مقالوين كا كر كيف إيه كيف وها مقالوين كو وري وروش كدولان كفديو لا هات وحى سعطة ورر كروش كو كو قاضي دلك يوكرين دولة أمريكان كمتهيانا عم باري ورر قدر هذا وروش كفلين يوكرين gudaha qiyaartana daawanaysaa wanaag inta warkii saacad oo aad kala socoteen telefishin kraas xaruntii saddexay magaalada muqdisho anigu Anas Maxamed Soomaan soo saaray halkaan idin kala socodsiinay inta ku kulmi doono warkan warkii saxiga sidaasi nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh